كوميشن كدورشوين كغران كسومالي لان ايو وليبا قدي ده هولقلين تحسبية ده يو روسيا صددية ده كيشرا دالكا يا مانتا سيوه ده كيرا وحي كوميشن كدورشوين كسومالي لان اوغو ورقليين اني مركا سيوه اي قبا قبا كودو ده هاي هوليه وديار قروغ دورشوين كا مدحوين هاي كوحيقين كا يو وليبا دورشادة توسكا اي حسبية ده غران كولي رجينا ايو اني ساند كاني كاقب سوبان سومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما أنتو تاريخ تهاي كوبي صدنكي أغسط اللي بكون يافري لاتن وحا فرحد وين نوعه إنه هل كان كلا شير كلا غاداني هول كان عدمي هول حرون تا كوميشن كدور شوين كقرنك أنه كلا غاداني قد هولاتكي أما تاس فوسكي حسبية دي أورادة كلا كان أو دارنا محوها إن shaqooyinkii inoo soo qabsoomayna aynu dib ugu isku sameyno shaqooyinka inoo yaalan aynu u qorsheyno hadii la ka dhigo waxa kamida tababaradii soo dhamaaday task force-ka loo qabtay ama guddi hawleedka loo qabtay iyo wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday waxa kale oo kamida ha inaannu ku wargelinay xubnahan task force-ka ah halka ay marayaan daabacaada listada kama dambeysta ama final voter list-ka oo imika gacanta lagu hayo waxaan kale oo ku wargelinay halka uu marayo diyaar garowgii hirgelintii aan isla qaadanay arintii iris biometric voter verification ama muxuu ahaa tijaabadii aynu caasimadaha muxuu ahaa lixda caasimadood ee dalka aynu ku tijaabinaynay iyo procurement-keedii iyo tender-koodii arintaas oo run ahaantii warar badan oo been abuur ah laga faafiyay oo guddiduna ay kulli aanu iska wareysanay waxa weeraatay dhiban aanu kuma aragno ka commission ahaan wararka laga faafiyay waxa kamida in la yiri indhaha dadku wax yeelaya iyo warar aan jirin taasna run ahaantii waa mid aanu anagu hore isla soo aragnay hore u tijaabinay waxaan kula ka wada hadalay diyaarintii ama diyaar garowgii waraaqihii lagu codeynayay oo hadda socda kala xulistii shirkadahii hadii la ka dhigo commission kuna u bixi doono muxuu aha safaro ku saabsan xaqiiqinta ama muxuu aha qiimeynta lagu sameeyay shirkadii soo xareystay khaasatan dalka Ingiriiska ama UK iyo muxuu aha dalka Imaaraadka oo arintii qalabkii BVVS ka ay commission ku kala bixi doonaan hadii la ka dhigo waxaan kala ka wada hadalay diyaar garowgii ama hawlgelintii shaqaalaha gobolada iyo degmooyinka ee commissionka iyo tababarkoodii iyo jadwalkoodii waxaan kala ka wada hadalay u diyaar garowgii qiimeyntii goobaha haday tahay goobaha muxuu aha magaalooyinka iyo miyadaba iyadoo dhinacyo badan laga qiimeynayo dhinac amni laga qiimeyn doono hadii la ka dhigo taana qorsheheedii aanu la wadaagi doono waxaan kala u sheegnay guddida isla wadaagneyna xeerarkii ama xeer nidaamiyihii uu nafarayay xeer 91 inay dhameystiran yihiin sida xeerkii anshaxa xisbiyada iyo ururada ee doorashada lagu gali doono hadii la ka dhigo iyo xeer nidaamiyihii lagu aasaasi lahaa guddidii xalinta khilaafaadka muxuu aha ama ilaalin lahayd xeerka anshaxa waxaan kala u gudbinay maanta shuruudihii laga rabay saddexda xisbi ee gali doona saddexda murashax ee u tartami doona jagada madaxweynaha waxaan u gudbinay task force-ka si ay ugu gudbiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashada madaxweynaha guud ahaan kulanka iyagu intaas ayuu daarnaa shaqadii commission-kuna way socotaa hadii la ka dhigo task force-kan waxaan uga mahadcelinaynaa mar walba taladooda iyo muxuu ahaa shaqada commission-ka inay nagu ag joogaan oo wixii talo iyo tusaale ahna ay mar walba na siiyaan anaguna soo dhaweynaynaa runtii waxaa farxad weyn oo ah maanta in commission-ka doorashooyinka kala soo qaybgalo kulankan oo ah mid ay warbixin kooban nagu siinayeen halka uu marayo diyaar garowgii doorashooyinku waxaan aad ugu faraxsanahay in commission-ku ay nala wadaageen een xog muhiima run ahaantii oo ku saabsan diyaar garowgaasi een wax walibana uu u socdo sidii timeline-kii ama qorshe hawleedkii markii hore ay commission-ka doorashooyinku ay sameeyeen een deadline-iski ay wada qabsadeen ay wada miid gareeyeen marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa commission-ka doorashooyinka xilkasnimada iyo hawlkarnimada een ay muujiyeen waqti adag iyo duruuf adag bay ku shaqeynayaan waxaana shaqeynayaan runtii saacado badan oo aad aad iyo aad u dhaadheer marka shacabka reer Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ugu bashaareeyo inay doorashadii dhacayso xilligeedii ay ku dhacayso insha Allah nabadna ay noogu dhacayso
ان dadka shaqada ay noo qabanayna ay nu ku garab galo ay nu ku bogaadino hawsha wanaagsan ay hayaan oo runtii culayskeedana leh anaguna xisbi ahaan anagu halkan wada joogna taas aan ka wada shaqeynaynaa in commission kana taageero noqono la shaqeyno caawino fikradahayaga u sheegno ee anaguna markay arrimaha doorashooyinka nabadgelyada iyo waxa la xiriira noqoto si siman oo walaaltinimo aan uga wada shaqeyno sida hore loo sheegay gudidu waxay ku socotaa qorshihii iyo waqtiga uu dhigtay in lagu qabto doorashooyinka waanay dadaalayaan waxana muuqata inay wixii hawl u taalo dhan ay diyaariyeen marka halkan waxaan bulshooyinka reer Soomaaliyeed soo gudbinaa inaan ku qanacsanahay qaabka u wadaan u diyaar garowga doorashada sida muuqatana in doorashadu waqtigeedu ku dhacayso weliba si nabad ah ugu dhacayso waxaaba cusub ay ku kordhiyeen oo lagu hagaajinayo qaabka doorashadana kulli way wadaan dadaal badan bay muujiyeen si guud ahaan guddiga doorashooyinka qaranka ka mas'uuliyadda wixii doorasho la qabanayo laakiin xisbiyada iyo ururaduna waa dhinacyadii ku tartamayay codka marka halkan maanta waxaan ku soo gudbinaynaa in kalsooni buuxda ay xisbiyada iyo ururadu ay ku qabaan guddida doorashooyinka bulshooyinka reer Soomaaliland u diyaar garoobaan oo ay codkooda sida hore loo sheegay ay u diyaar garoobaan 13 November إن شاء الله نبدأ نقول دعك كرسة بديدنا حلين هاي أنت هالد قابتين نهارد كم هالسنتين أنت هدينا تدال كالك كسي وضع سي جودنا دل ديمقراطية هاي ندعم كحزبية ده بدن دورتي دور شنا لغو ما أعرف تجعله أما لغو كله غري غو حكم كامل لغو سي شو جين تبع بكرة بلشوا دون سعود ديال قلنا بشيء مكودن بيسي وأقول أن كل حد ما في ليا يعني كم شو كدور شو ينك لا كلنا كاسون كل شقيني doorashada iyo habsami socodka doorashada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadeedu maanta waxa weeye inaan shacabweynaha Soomaaliland la wadaagno in doorashadu diyaar tahay lixda nin iyo inaan taa halka fadhiya wax qabiyo ku ahay inaanay jirin in dadku kaararkoodi soo dhaweystaan qof waliba kaarkiisi inuu inta soo dhaweysto meel uu xasuusan karo hadhow ka qaadan karo dhow haduu tukaan dhigeena ka soo qaado guriga dhigo haddii suuqa uu ka yaalan oo ka qaado guriga dhigo ayuu baan maanta doonaynaa inuu shacabka Soomaaliland u sheegno ilaa imaka wax warwara oo nimanka aya inanta naga haya ma jiro Soomaaliland waxaan leenahay wixii barbaganda hal joojiyo anaga xisbiyada anagoo xisbiyadii iyo ururada oo halkan ku dhan waxaan u qaabilsanahay komishanka doorashooyinka qaranka inaan warka ka qaadno oo nu gaarsiino taageerayaashaydi xisbiyada iyo ururada waxaan idii sheegaynaa inaan waxa la wax naga qabi ah oo komishanka doorashooyinka ka qabi ah aanay jirin dalkuna u dareerayo doorasho nabdoon waxa weeye keenna helaabo waa keenni Soomaaliland waa mid waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland nabadgelyoon ku codaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo aynu duceyno nimankaasi ducun bay u baahan yihiin duco iyo nabadgelyo iyo kula garab istaagno farxad iyo rayn kula barbar istaagno hadduu Ilaahay yiraahdo waxa maanta sida wakiilada xisbiyadu ay hore u sheegeen laga wada hadlayay habkii iyo hanaankii laga wada midaysan lahaa inay doorashadu ku qabsoonto komishanka doorashooyinka waxay warbixin buuxa ka siiyeen wakiilada oo ka wakiila daneeyayaasha siyaasadda oo dhan haday tahay xisbiyada iyo ururadaba meesha ay marayso ilaa hadda shaqada doorashooyinku waxaan si mug iyo miisaan la u bogaadinaynaa maanta shaqada hayaan gudiga komishanka doorashooyinka qaranka oo ah shaqo maanta lagu kalsoonaan karo boqolkiiba boqol oo dariiqa u jaaxaysa in doorashadu jihadii loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay ay ku qabsoomayso waxaan kaloo aan runtii aad uga bogaadinaynaa hanaanka farsamo iyo xirfadeed iyo isku duubni ilaa hadda ay komishanku ku wadaan shaqada oo ah hanaan ka qadiman habkii hore ee lagu talagalay oo waqtigiisii mid uu shaqo waliba ay ku qabsoomayso waxa kale oo aan shacabiga Soomaaliland aan u cadeynanaa in halkan ay wada fadhiyaan daneeyayaashii doorashada dhinaca siyaasadda ay dhammaantood yihiin dad isfaham maanta ku wada shaqeynaya hadday yihiin xisbiyada iyo hadday yihiin ururada iyo hadday yihiin komishanka hawsha loo xilsaaray labaduba maanta jawi isfaham oo ka duwan jawigii hore ee lagu wada shaqeyn jiray maanta ay ku wada shaqeynayaan oo dhammaantood lagu wada naysan yahay shaqada socota
waxaan ugu dambeyntii shacabiga Soomaaliland ugu bushaareenana sidii saaxiibadayga hore ay sheegeen in doorashadu maanta ay tahay haysato jidkii saxda ahaa ee lagu talagalay.